بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ka tacsiyeenayaa dadkii xalay ku geeriyooday weerarkii naxariis darrada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen goobaha ay dadka shacabka ah isugu yimaadaan dadkaasi waxay ahaayeen dad shuhada ah oo bil soo la dilay waliba xil ay faraxsanayeen waa arin laga murugoodo in bil Ramadaan ah waliba 12kii dambe dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan in la laayo waliba lagu faano ayada oo shaar diimeed la hoolin cadawgan waa mid noo diidan inaan farxno inaan nabadgelyo helno inaan shucuubta dunida la jaan qaadno in qoyska Soomaaliyeed ay nabad ku soomaan nabadna ku afuraan goobtii ay xalay weereen waa meel ay inta badan isugu yimaadaan dhalinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha ah ay da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 25 aan isweydiino maxaa loo laayay dhalinyaradaas maxay galabsadeen ma ciidan baa ma dowlad baa waa maya waxaa loo laayay maxaad u faraxsan tihiin maxay rajo dowladnimo idin gashay maxaa fikir xag jira aad u qaadan weydiin waxaa jira ciidamo maalin iyo habeen dariiqyada u taagan sidii ay amniga shacabka u sugi lahaayeen 20kii maalmood ee soonka waxaa laga hortagay falal noocaan oo kale ah waxayna ku timid wada shaqeyn shacabka iyo hay'adaha ammaanka wada shaqeyntaas waa in la xoojiyaa dabar go' Al-Shabaab wuxuu ku xiran yahay isku soo dhawaanshaha hay'adaha amniga iyo shacabka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته